beesha subeer awal ama sacad muuse ee nimanku afka ku ballaariyeen ee la eedeeyey waxaanu siinaynaa xaal iyo boolajis qabiil. qaar ka mid ah odayaasha beesha uu ka soo jeedo samafale cabdimaali sheekh muuse coldoon ayaa raalligelin ka bixiyey hadallo meel ka dhaca oo ka soo yeedhay odayaal ay isku deegaan yihiin, isla markaana waxay raalligelin buuxda ka siiyeen hadalladaasi ka soo yeedhay odayada ay isku deegaanka yihiin madaxweynaha somalilan mudane muuse biixi cabdi iyo deegaankiisa. odayaashan ay isku deegaanka yihiin cabdimaali sheekh muuse coldoon ayaa sheegay in cabdimaali sheekh muuse coldoon uu cadaalad heli doono. ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay oday maxamed jaamac daaday. xudaaran yahay warbixin ka baxday doraato deegaanka aanu ka soo jeedno ee ah oog ilaa iyo baranka ay ka baxday arrintaasoo lagaga hadlayay arrinta cabdimaalik muuse coldoon. soomaalidu waxay ku maamahdaa warmoogi xaajo wuu dilaa. marka ugu horeysa warkii halkaa ka baxay ee qadiyadda lagaga hadlayay cabdimaalik muuse coldoon war saxaafeedka laga qabtay waxaa laga tirsaday wax badan. waxaanu haddaan odayaasha halka fadhiyanahay waxaanu raalligelin ka bixinaynaa codkii halkaa ka baxay ee ragga beesha iyada ka midii ay kaga dhawaajiyeen. annagoo u arkaynay intooda badani inay ahayd cabasho ay u soo gudbinayaan dowladdooda iyo dadkooda, hase ahaatee ashkhaas ka midii ay hadallo deelqaafa oo aan meesha qaban cabdimaalik muuse coldoonna aan maslaxadu ahayn, beeshana aan maslaxadu ahayn, dadka somalilan degan ee walaalaha ana aan maslaxadu ahayn inay ka soo yeedhay. marka ugu horeysa waxaan yara tibaaxayaa arrinta cabdimaalik muuse coldoon meel fiican bay maraysay, waxay maraysay maxkamad ayay ku jirtay, maxkamadduna way soo dhammaatay. cabdimaalik muuse coldoon dad badan ayaa marka hore dacwadu haystay oo eedeyme u soo jeedinayay, hase ahaatee dadkaasi majoritigoodii eedaha way ka tanaasuleen. markii loo tegey la ysxog waraystay way ka tanaasuleen waanay ka cudur daarteen. markii dambe ilaa maxkamadda wixii qadafee horee jirayna abolojis bay ka bixiyeen, taas oo ay guurti reerka ah oo ilaa heer salaadiin reer garaadale ay arrintaa wadeen oo arrintaasi ay ahayd arrin dhammaatay, layskana laab xaartay ayay arrintaasi ku soo dhammaatay. waxaa kaliya oo harsanaa xeer ilaalinta iyo dowladda oo iyana sifo sharciya loo marayay arrintiisa iyaduna soo odantay. rajo badan baa laga qabay, wanaag badan baa laga qabay. waxaa si aada iyo aada xumaan looga xumaaday iyadoo xildhibaanna ku jireen, guurti ku jirtay, salaadiini ku jirtay, wasiirra ku jireen. intuba hadalkii deelqaafka ahaa ee doraata ka baxay miidiyaha ee ay beesha rag ka midii ay hadalkaa ka jeediyeen waxaanu xaal ka bixinaynaa, raalligelinna ka bixinaynaa inaanay arrintaasi ahayn arrin laaqiya, arrin qabata meesha inaanay ahayn. waxaanu raalligelinta siinaynaa beesha afka lagu dhuftay oo ah beel qarana, marka horena tanaasulaad badan noo samaysay, wanaag badanna aanu lagala kulmay intii arrintaa la waday. waxaanu kaloo iyana raalligelin ka siinaynaa de madaxda qaranku madaxweynuhu ka mid yahay oo iyana eedeyme loo soo jeediyey oo laga dhigay arrin reer. arrintaas xaal baanu ka bixinaynaa. dadka somalilandna waa dad walaala ah, dadka somalilaad u dhashay waa dad isku mid ah, wixii qalada ee dhexdooda ka yimaadana had iyo jeer isu tanaasil iyo ka wada hadal ayaa lagu dhammeeyaa. wixii maxkamadana maxkamadda loo daayaa. arrintaa kamaanaan rajo xumayn, laakiin iminka waanu ka cudur daaraynaa arrintaas. waxaanuna ka codsanaynaa cidallaale cidda hadalladaasi dhibeen inaanu raalligelin ka siinayno. aanu leenahay arrintaa raadigelin baanu ka bixinaynaa iyo xaal qabiil baanu ka bixinaynaa. waxa iyana aanu ogaanay in odayaashii iyadan qaar ka mid ah la xidhxidhay oo ay maanta xidhxidhan yihiin oo ay ku jiraan jeelka magaalada Caynaba oo kale, qaarkoodna sida aanu warka ku helay la daba socdo
oladoonayo oo kiis een waran uu yaalo iyadana hay'adda hay'adaha arinta qusayaa haday tahay xeer ilaalin haday tahay booliska haday tahay cid kasto oo ay qusayso waxaanu ka codsanaynaa doodayaashaasi een iyaguna in nabadoodii loo soo celiyo raalligelintayadana lagu tixgeliyo kuwa kale ee la daba joogana waxaanu leenahay iyagana inaan waxba loo daba raacin arrintaa lagu soo dabaalo si nabadgelya iyaga dee waxaa ku qafilayd dee inankiinii baa la maxkamadaynayaa waa laysu gashaday wuxuunbaa iyana dad warxumatashiilkii ayaa iyana war u geeyey iyaguna markaa waan ugu cudurdaarayna waxaan leenahay war arrintu caynka may ahayn arrintu si fiican bay u socotay si wanaagsan bay u socotay inaad dadka waraysataan waxna soo weydiisaan bay ahayd laakiinse waxaa la caanada todobadii la qabay sida aanu raalligelinta ku bixinaynana waa sidaa iyagana waanu cudurdaaraynaa waa daddee aan ku xidhnayn dalka oo dee miyiga iska joogo wuxuun laga dhaadhiciyey waxaan leenahay arrinta wanaagka lagu soo dabaalo madaxweynaan raalligelin baanu siinaynaa qabiilkii afka lagu dhuftay oo qabiil qarano oo qabiil goba oo aanay naga mudnayn maanta inaanu eedaynana waan ku celinayaaye iyagana raalligelin iyo xaal baanu siinaynaa waxaan raalligelin ka bixinaynaa horta beeshii la magacaabay magaceedu halkan nimanka indoraato hadlay ay magacaabeen raalligelin baan siinaynaa waxaan kaloo raalligelin ka bixinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Somaliland oo ay soo hadal qaadeen isna raalligelin baan siinaynaa oo waa madaxweynihii qaranka Cabdi Muuse Culdoon inuu helo cadaalad isaga iyo kuwa kale ka cabanayaaba inay cadaalad xalaala oo ballaadhan inay helaan shirkan jaraa'idka aanu halkan ku qabanayno waa qadiyadii oo lagaga hadlayay meesha la yiraahdo Oog iyo Bariga ee beesha Sacad Yuunis waxa weeyaan waan ka hadlayaa oo hadalkaygu yahay beesha Subeer Awal ama Sacad Muuse nimanku afka ku ballaariyeen ee la eedeeyey waxaanu siinaynaa xaal iyo boolajis qabiil intaa ka bacdi waxaa noo raaca doortanin umadi dooratay aftalagaata isagu ma leh codsi unbaanu usoo jeedinaynaa waxaanu ka codsanaynaa arrintaa Cabdi Maalig madaxweynaha jamhuuriyadda Somaliland Muuse Bihi Cabdi in uu noo fududeeyo oo codsiga iyaga aqbalo oo ninkaa noo soo daayo ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay garaadka guud ee belaha Yuunis Ismaaciil garaad Muuse Cawil Jamac dumarka ugu horreysa waxaanu ka raaligelinaynaa reerka carabka lagu ballaariyey iyo nimankaa laftooda ee la carab dhibay annagu xog baanu haynaa nimankaas waayeelkii weeye odayaashii waayeelladii dhalay ubadka waanu la shiray wayna aqbaleen warmoogana xaajo indhigu ka ridaa nimankaasi war ma ahayn hawsha Cabdimaaligna war kama ahayn odayaashiiyo reerkuba raalli ha noqdeen arrinka kale waa madaxweynaha iyo xukuumadda madaxweynihii reer bay ka dhigeen madaxweynuhu reer maaha waa qaran waa madaxweyne jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweyne waanu kaa raalli gelinaynaa arrinka madqani Star TV Hargeysa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.